haddii aad u haysatay dhaawac oo kaliya inuu ku maqan yahay Siciid arintu sidaa ma ahan haddii aad aaminsaneed Siciid Yamani in isaga xirfadiisu dib u dhigayo arintu sidaa ma ahan haddii aad islahayd Siciid Yamani waqtiga ayaa maalmahan kuleel saaraya sidaa saaxiib xaaladdu ma ahan Siciid Yamani kuwii uu ka tirsanaa ee magacooda uu sheeganayay ayaa halkaa dhakada uga taagan iyaga ayaa u diidan madaxa inuu saro u qaado iyo in uu xirfadan ku sii dhex noolaado waqti ku qaato kuna faraxsanaado waxaa timid in si doqon magarataa wiilkan loogu sheego in isaga uu iska baxsho qarashaadka caafimaadkiisa isaga uu isdabeeyo isna dabiibo si uu garoomada ugu soo noqdo markuu caafimaadana iskanu manshiibiyo waa kooxdii uu ku dhaawacmaday ku dhibtooday dhibaatadan ay soo gaadhay markii uu iyaga ka tirsanaa isla iyadii ayaa hadda dhahaysa saaxiib soo daaway 9 bilood muddo ahayd mausan qaadan wax mushaar ah ilaa maanta waan muuqaalka ku soo gudbinayna Siciid Yamani ma ahan ciyaaryahan mushaar qata hadda uu maxaaskiisa caruurtiisa iyo familkiisa ayuu markale ku noqdaa oo uu yiraahdaa waan dhaawacmaday bilooni ayaan ku soo dhibtooday walaalayaal idaaweey maalin wanaagsan ciyaaraha Soomaaliya waa kastoo inoo bariyaa wajhi cusub ay yeelanayaan muuqaal ka duwankii hore iyo kalar aad aan loo mahdin ayaa ka soo dhex muuqanaya ka shalayd in xifradan lagu soo biiro xanuun iyo go'asho badan iyo sidoo oo kale dhibaatooyin xilliga ay la kulmayaan ciyaartoyda ayaa la soo wariyaa in mushaarkooda qaarkood loo diido in qaarkood laga kansalo xeradii tababarka ee kooxda iyo sidoo kale qaarkood in loo diido warqadoodii fasaxa iyagoo qandaraaskoodii dhabaanin waa ciwaanada ugu waaweyn aad la kulmi karto haddii aad Muqdisho iyo waxa ka soconaya degta u raacayso haddaba maanta mowduucaas mid kale oo la mid ah ayaynu soo wadnaa waa dareen kale oo xambaarsan xanuun markaynu ka sheekeynayno ciyaaryahankan dhibaatada loo geystay waa kuma xidigan haddaba Siciid Yamani goolahayaa inuu jeclaysanay markaynu ku aragnay xulka qaranka dalkeena Soomaaliya kuwa aan daawan horyaalka Soomaaliya ay ku barteen isagoo xiran fanaanada Ocean Stars badbaadinaya kubadda tiro badan isagoo oo sidoo kale noqonaya geesiga xulka markii uu matalayay kuwa Muqdisho ku sugan ee ciyaaraha Soomaaliya daawadan ay ku raaxaysteen isagoo oo shabaqa ka dhex qabanaya jaamacadaha ku raaxaysanaya koonis xirfad cajiibna ku soo bandhigaya Stadium Muqdisho waagi inoogu wardambeysay goolayahan waxa uu ka tirsanaa kooxda Muqdisho City Club laakiin xaquu ku dambeeyay goolayahan maxaa u dambeeyay xaaladiisa maxaase kala socotaa saaxiib waan ogahay waxa ku soo baxay waxay tahay inaad leedahay Cabdi Wali goolayahan waa uu dhaawacnaa waayihii ugu dambeeyay koox ayuuna ka tirsan yahay ee ujeedkaaga caday haddaba soo dhawow Siciid Yamani waxa uu dhaawacmaday sanadkii hore isagoo qayb ka ah ciyaartoyda kooxda MCC dhaawaca soo gaaray waxa uu sababay inuusan dhameysanin horyaalkii kooxdan laga qaaday sidoo kale waxa uu xidigan ka maqnaaday ciyaarihii xulka qaranka Soomaaliya aynu la ciyaarnay qaranka Oman 2 gool iyo 1 gool looga adkaaday goolayahan waxa uu sheegay safarkii kooxda MCC ay ku aaday ciyaarihii Afrika waxa uu sheegay tartanka xiisaha badan ee aynu xulkeena ciyaari doona maalmaha soo aadan iswateeniyan aynu la ciyaareyno waxa uu sheegay doonaa tartamada soo aadan sidoo kale sababtuna waxay tahay dhaawaca wiilkan marka uu soo gaaray balanqaadyo ayaa loo sameeyay sida caadada ka ah Soomaaliya maamulka sare ee kooxda MCC wiilkan waxay u sheegeen in xaaladiisa ay la tacaalayaan si degdegna wax looga qabanayo in dhakhtar qaas ah ay u qaban doonaan oo xaaladiisa si fiican u qabta si uu helo baxnaanin degdeg ahna waqti kooban xidigan uu garoomada ugu soo laaban doono laakiin bishii koowaad markay dhamaatay kadib iska daba jiid iyo iska daba wareeg ayaa ku yimaaday wiilkan iyo xaaladiisii caafimaad wax ka qabashadii loo baahnaa naqadka ayay ka baxday
waxaa timid in si doqon magarataa wiilkan loogu sheego in isaga uu iska baxsho qarashaadka caafimaadkiisa isaga uu isdabeeyo isla dabiibo si uu garoomada ugu soo noqdo markuu caafimaadana iskano manshiibiyo waa kooxdii uu ku dhaawacmaday ku dhibtooday dhibaatadanna ay soo gaadhay markii uu iyaga u ka tirsanaa isla iyadii ayaa hadda dhahaysa saaxiib isoo daawey haddaba laakiin haba dhacdee sidaasi maxaa ka loo dhacay markii la yidhi Siciid Yamani soo daawey 9 bilood muddo ahayd mausan qaadan wax mushaar ah ilaa maanta waan muuqaalkan ku soo gudbinayna Siciid Yamani ma ahan ciyaaryahan mushaar qaata bil walba wiilkan waxa loo sheegay in bilaha kale isku xiga la isku siin doono lacagihiisa laakiin hal marna maysan rumoobin arintaasi boqolka shilin ee milishibi uu ka qaato Siciid Yamani haddii waxaas qabo waxa gurigiisa ku sugaysa ooridiisii haddii ilmo ay u joogaan ubad ayaa sugaya sidoo kale hooyay aab soo koriyay ku soo tiiriye tacabeelay ayaa sugaya inay cunaan dhididkiisa wiilkooda family iyo qaraabo kale ayuu leeyahay oo arsaaq ka suganaya maadaama isagu yahay ruux subax walba kala aha u shaqo taga garoonka Manshiibiyo laakiin in qarashaadkii yaraayo qaadanay la yiraahdo isku soo daweey oo ahayd arin aad loo la yaabo waxa ka sii dartay in 9 biloodba aan la siin wax mushaar ah haddaba maxaaskiisa caruurtiisa iyo familkiisa ayuu mar kale ku noqdaa oo uu yiraahdaa waan dhaawacmaday bilooni ayaan ku soo dhibtooday walaalayaal idaaweeya maamulka sare ee kooxda MCC arimahan wax ku qasbaya aniga run ahaantii ma garan karo laakiin dhaqaale yaris tiro badan ayaa maalmihii ugu dambeeyay laga soo dhex warinayay Manshiibiyo Stadium xiriir aynu la sameeyay ciyaaryahankan waxa jiray qorshayaal badan oo inuu ugu talagalnay oo ku saabsanaa inuu ka soo hormuuqdo saxaafadda iyo kaamirooyinka isaga oo arintiisan soo gudbinaya dareen hadlayana si bulshadu ay u aragto xaaladiisa iyo dhibaatadu ku sugan yahay laakiin maamulka gobolka Banaadir iyo qori afkiisa ayaa loo adeegsaday arintaasi waxa loo isticmaalay si awood ah waxaana lagu maquuniyay wiilkan laacibka ahi inuusan saxaafadda ka soo hormuuqan karin hanjabaad ayaa loo tiray sidoo kalena waxa loo sheegay in xaaladiisa hadda ay wanaagsan tahay laakiin mid ka daran midan oo mustaqbal beel zaayid ah ay soo wajihi doonto haddii uu sameeyo tilaabadan guracan ee ah inuu saxaafadda ka soo hormuuqdo si nidaam ah oo wanaagsan noola shaqeey shaqadaada u gudo xaqi aad lahaydna kuma siinayno ma doodi kartid mana caban kartid waa waxa hadda laga soo warinaya kooxda MCC waa waxa hadda laga soo sheegay maamulka kooxdan kuwa oo hadeertan adeegsanaya iyaguna si la mid ah kooxihii kale awoodda iyo ciidanka isticmaalayay wararka qaar waxay sheegayaan hadda inuu wiilkan qorsheynayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Hegan gabi ahaanna uu iska tago kooxda MCC laakiin arintan haday badhacayso waxa dad badan ay ka walaacsan yihiin kana naxsan yihiin sidee buu ku heli doonaa warqadihiisii qof u diiday mushaarkiisii inuu daaweeyo u diiday inuu hadlana u sii diiday sidoo ku ogolaan doonaa in uu si nabada mushaarkiisii iyo wixii soo idil ku siiyo ama xitaa in looga tanaasulo oo warqadii fasax ku dhiibo Siciid Yamani waa mid kamid ah golahayaasha ugu fiican qarnigan ee dalkeena Soomaaliya sidaad adigu ogtahay aniguna aan ogahay haddaba dhibaatadaas ayaa haysata wiilkan garoomadan arimaha ayuu uga maqan yahay haddii aad u haysatay dhaawac oo kaliya inuu ku maqan yahay Siciid arintu sidaa ma ahan haddii aad aaminsaneed Siciid Yamani in isaga xirfadiisu dib u dhigayo arintu sidaa ma ahan haddii aad islahayd Siciid Yamani waqtiga ayaa maalmahan kuleel saaraya sidaa saaxiib xaaladu ma ahan ee Siciid Yamani kuwii uu ka tirsanaa ee magacooda uu sheeganayay ayaa halkaa dhakada uga taagan iyaga ayaa u diidan madaxa inuu saro u qaado iyo in uu xirfadan ku sii dhex noolaado waqti ku qaato kuna faraxsanaado waan filayaa xogtii aan ugu talagalay in si saaniya oo nabad ay ku soo gaartay saaxiib waajibaadkaaga gudo muuqaalkan sii shargaray ka farxi walaalkeenan dhibaataysan xirfadan leh aadkana inuu jecel lahay garoomada mar kale inaynu ku aragno si xaqiisa uu helo gaarsii ruux walbo muuqaalkan uu gaari karo commentiga waxay kula tahay inuu soo qor waxaan u rajaynaynaa farxad caafimaad horumar iyo wanaag ka wanaagsan midka uu hadda ku jiro ama ku dhex qaato MCC ama banaankeeda warsan iyo weersan